كنا نتمنى انك سنت افضل شيء لقيمه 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 شيء تحضر ركي وعلى دين عدل وانسيده عيد مراكسن دمان تدكينا صوماليات ما انت عيدي يدمان كوي كلا عيدي شرايبة دعوه شيء نقيمه هلي انكو سي قوار ركب وعلى دين عدل وانسيده جان كجان تمنى قيمت نقيمه شيء تحضر دعوه شيء نقيمه هلي سيدو كنا نتكرر اللي قليو انا ويدين مالي لمدي شلاله برامج كي مركاسي لو يقاني حول شده الدنيا ده دعوه شيء نقيمه هلي سبت ده ايو اربعة ده مالي والبا دعوه شرتين ان شاء الله عيد دراديد مالي انت اربعة ده ايا دعوه دون تان سيدو كنا وحي ناس الصدد برامج تدباد له وماركس ده حدا دعوه دون تان اللي ريه دو مركاسي حيساها تدبادك sagana dabaysha qiimaha sidoo kale barnaamijyada kale ee kala duwanaa sida barnaamijka tixiga fog iyo barnaamijyada kale oo dheerada ayaa iyaguna inoo soo socda oo dhamaantood daawada doonta barnaamijki sidoo kale afkeena hooyo iyo hanadnimadiisa ayaa asaguna dabaysha qiimaha kale kamid barnaamijyada daawataan jimcaha iyo falanqaynta warbixinaha dhinaca dunyada iyo xogaha inoo u dooranay waa jiraan warfar media number walba waxay u heelan tahay inaad warar iyo wacal xoogan aad daawataan waa 24/2/2020 in aysan ka baxayne dalka Suuriya daraasad ama shir kulan ah oo maqal iyo muqaal ah oo uu daraasad ku akhriyay maxadka liraado Hudson Institute ayaa xogayaa oo ninka wakiilka u ahaa dalka Mareykanka arimaha dalka Suuriya James Jeffrey waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee dalka halka uu u joogo ciidankiisa haba koobnaadeen ay tahay in uu dhiiqo iyo u daadiyo xanan iyo dhig dawladda dalkaasi Russia inaan xanan dhulka u daadiyo dalka Russia ayaa halkaas uu joogna shaqadeedu waa taa ayuu u sheegay isagoo ka hadlay shir maqal iyo muqaal maxadka Hudson Institute dhinaca daraasadka cilmi baarista amniga ee dalka Mareykanka qaabilsan waxa uu sheegay in sababta Mareykanka halkaas u jooga aysan ahayn sida uu u joogo kale dalka Afghanistan kana tan ma aha buu Afghanistan ma aha Finland laakiin mana aha ayuuri dagaal markaasii inaga aynu ku dhibaatoobayno ku dhiqoobayno laakiin sababta ugu weyn halkaas aan u joogno waxa weeye inay cadawgeena weyn ee Raashiya halkaas ku sugan aynaan meesha u baneen madaxweynaha dalka Mareykanka ayuu ku amaanay inuu ciidanka badankooda soo saaray ilaa 600 oo askari oo ciidan oo Mareykanka ayaa halkaas ku harsan wuxuuna sheegayaa in halkaas CC joogi doona dhanka kalena madaxweynaha Mareykanka iyo Turkiga ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Donald Trump ayaa waxa ay isdhaafsadeen afkaaro ku saabsan xaaladaha dalalka Liibiya iyo Suuriya madaxweynaha Tayyip ayaa waxa war qoraal soo saaray waxa uu sheegay in dawladda dalkaasi ay ka wada hadleen dhigiisa oo khadka telefoonka ay ku sheekaysteen arrimaha ugu dambeeyay Suuriya ka dhacay iyo kuwa ugu dambeeyay Liibiya ka soconaya waxaana sidoo kale isla soo qaadeen arrinta xanuunka markaasi sida weyn u faafaha daran u noqday ee dunida oo dhan meereysanaya kaasoo haatan dalka Mareykanka ka dhigay dal uu ku dilay ku dhawaad 98,000 oo qof oo dhimasho ah waxaana dalka Turkiga asaguna markaasi uu ku dhow yahay dhimasho markaasi ilaa 4,000 qarka u saaran halka dagaal socda dawad ee wararka waxa la dhinaca dunyada hatan sirti ugu weyneed ee kamida dalalka carabta ee la soo faago iyo cod laga duubay hoggaamiyihii dalka Liibiya Muammar al-Qadhafi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee ilaa hadeer Yusuf bin Alawi ee dalka Cumaan ayaa waxa uu dhaliyay xisad cusub oo u muuqata mid muujinaysa in dalka Cumaan oo loo yaqaan dal dhaxdhaxaadka arrimaha caalamiga islaam uu ku lug yeeshay fal aad u weyn oo Qadhafi uu la damacsanaa dalka la yiraahdo Saudi Arabia labada nin ayaa waxa loo maleynayaa in wada sheekaysigan laga duubay sanadkii 2009kii markii uu soo dhamaaday shir ka dhacay dalka Qatar magaalada Doha halkaas oo uu aflagaado xoogan ku hubiyay Qadhafi waagaasi boqorkii dalka Saudi Arabia xilligaasi boqor Abdullah hadaba wada hadalka ayaa waxa uu ku saabsan yahay in lagu bilaabay markii horeba oo laga wada hadlay qoyska talada haya ee reer Al Saud. Reer Al Saud qoyska xukuumadda dalkaasi waagoodu waa dhamaad. Isla markaana dadka reer Saudi Arabia way naceen ka soo horjeesteen. Waa qoys waxa la yiri waqtigoodu uu dhacay ama markaasi uu gabi ahaanba uu noqday wax laga baxay ayaa lagu wari ama laga dhaxmaqlay iyadoo uu saas uu leeyahay Qadhafi kadibna waxa uu muuqatay in Al-Alawi uu leeyahay waa run doorkoodii u dhamaad ayaa laga dhaxmaqlay waxa hadalku uu u eka mid aad u soconaya isla markaana sheekada waxay gaadhay ilaa xad in laga wada hadlo in dalkaasi la gurbo gurbeeyo oo la kala googooyo isla markaana laga dhigo sida ay u kala googoday jamhuuriyadii Yugoslavia oo kale iyo sidii jamhuuriyadda la yiraahdo Czechoslovakia oo kale ayaa leh waxa uu Qadhafi soo jeediyay in sida ugu dhaqsaha badan la kala googooyo dalkaasi wuxuu yiri waa in dhibaatada xoogga laga dul qaadaa dadka reer Al-Hijaz waayo nimankan waxa ay yihiin buuri niman wahaabiye ah oo dhibaato aad xooggan ku haya waxaan u muuqataa in ay tahay in aynu Hijaz kale googoono oo aynu qurub ka dhigno ayuu yiri Yusuf Al-Alawi ayaa waxa uu isagu sheegay in uu ka soo horjeedo dagaal wuxuu yiri anagu mar walba ka soo horjeednaa dagaal iyo burbur
لكن وحينو تابق لينا أما إمتاجير إن أيور إن قعن كا عربات أو نغضو قعن أو أكادة سيدي aad u dhiri gelisay dad qadaafi tahay burburkiyo go'itaankii googa imidow Soviet siday jamhuuriyadii Czechoslovakia iyo jamhuuriyadii markeed ma kala googoday dalka badan noqotay Yugoslavia yuri sadradid waxaanu ka dhigi karnaa ayuu yiri in aynu u kala jarjarno dalka Hijaz ayuu yiri Najd al-Ahsa iyo deegaano badan salaahan wuxuu yiri Hijaz waxaanu ka dhiganaa een qaran gaar oo inta Hijaz la isku dhaho waxaan ka dhiganaa qaran ee xukumaan Haashimiyintu ama Haashimiyintu ayuu yiri Najadna waxaan ka dhiganaa ayuu yiri qabiilka in ay xukumaan ayaguna intaas halka qabiilada kale ee la yiraahdo wuri al-Shamar ayaguna ay qayb xukumaar iyo qaybta leedo Asir iyo qaybta leedo Najran oo aynu si doono ayuu yiri Yamaniyinta Ismaaciliyinta iyo Sayidiinta wuxuu yiri laakiin wahabiyinta inaga ilaali ama imanka wahabiga la yiraahdo weyn dalkaasi kala dirna qoomiyadaha kalena aynu dalka u googoona oo aynu ka dhignaa dal googan ayuu yiri aragow badan lahayn kadina wuxuu yiri waa sida tiri ayuu yiri waa sida tiri waana kugu raacay ayuu yiri sidaasi ay waxaanu hawsha u muuqan tahay inayn u baahanahay inayn si xoogan u galo Mr. Calaawi ayaa waxa uu sheegaya ama Yusuf ninkii leeyahay wasiirka arrimaha dawladda Calaawi waxa uu yiri dalka Cumaan oo hadir ilaa hadir ah wuxuu yiri waxay u muuqataa in dad badan ay cadeyn u heleen hadeerto in ay doonayaan in xaaladan ay si u noqoto laakiin waxaan aaminsanahay inaan waqti siino waa inaan waqti siino isbeddelada ilaa 5 sanadood weena waqti ahsiina ayuu yiri waxaanu kala eegnaa 5 sanadood gudahooda bal waxa ay Iran sameeyso Yusuf Calaawi wuxuu aad u amaanay markaasii ninka dhalinyarada ah ee dalkaasi Qatar qabsad doona ee Tamim bin Hamid al-Thani wuxuu yiri al-Thani oo kale waxa uu noqon doonaa nin geesi ah wuxuu noqon doonaa nin caziima leh ama go'aan leh oo noqda nin markaasii raganimo la soo banbaxa waayo wuxuu yiri waxaad ogtahay dalalka ku yaala khaliijka marka Saudiga laga reebo waxaan hanay dalal yar yar oo aan awood lahayn laakiin Qatar waxay u muuqataa dad dhirinaya ayuu sheegay wuxuuna sheegay in uu muhiim tahay in sidoo kale geesinimada Sheikh Xamed bin Khalifa al-Thani asagana la raaco oo ku tilmaamay inuu asaguna yahay nin geesi ah waa sidaas ayay isku raaceen codka ayaa waxaa laga maqlaya oo aad iyo aad looga maqlaya in sheekada dhacsa ay tahay sheekada yaab leh oo Qadaafi aad iyo aad ugu tuntunsanayo oo uu leeyahay waa inaan sidoo ugu dhaqsaa badan Saudiga khaadirna Saudiga hadii aan la kala dirin waxay noqon doonta ayuu yiri in ay u sii xayirnaadaan caalamka oo dhan ama caalamka Islaam oo dhan arinta waxay ku soo beegmisaa iyadoo la sheegay in cilaaqaadka labada dal ee Saudi Arabia iyo dalka Cumaan uu soo hagaagayo kadib markuu qabsaday sultanka cusub ee sultanada Cumaan oo leeyahay Hathami bin Tariq al-Sa'id waxaana la sheegay in ila iyo intii boqorkii hore ee asa boqor qaamus uu joogay ama sultanka hore uu san cilaaqadkooda aad wanaagsaneen waxaase ay warbaahinta dalka Saudi Arabia ay sheegaysaa in codkana ay sii daayeen sirdoonka dalka Qatar oo ugu tala galay in uu xumaado cilaaqadka labada dal ee la yiraahdo Saudi Arabia iyo dalka la yiraahdo Cumaan maadaama hadda Liibiya uu san al-Qadaafi noolayn isla markaana uu san joogin taladiisana ay dhamaatay laakiin codkan waxaa sii daayay oo ku saxeexan ururka mucaaradka ah ee dhaqaaqa mucaaradka ee Cumaan ka dhanka ah leeyahay Cumaani ee loo yaqaan xarakatul dofar ee dalkaasi Cumaan markaas ka dhaqaaqa halkaan nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca dunida caalamka geen ka gandiro dhan warbixino dhinaca dunida ay xog kale oo dheeraad ah ayaa noo socda dawashan qiimaha leh haatan Mareykanka Kongreeska Mareykanka laba xubnood oo ka tirsan ayaa weerar xag afka waxay ku qaadeen dalka Turkiga isla markaana waxay ku eedeeyeen in Turkigu laba aan leenay waxay sheegeen in ay Turkigu aysan qabsan hawshii ahayd inay qabtaan marka ay noqoto taageerada la siinayo dadka ugu ruska la yiraahdo ee dhibaatada xoogan kala kulmaya dalka Shiinaha oo cadaadis xoogan ku haya laba xubnood oo gudiga sanadka dalka Mareykanka ee gudiga arrimaha dibadda ee sanadka ku jira oo ugu horeeyay gudoomiyaha gudigaasi Jim Risch ee gobolka laga soo doortay Idaho ayaa waxa uu ku tilmaamay talaabooyinka Turkigu inay yihiin kuwo aad u xun barta Twitterka war qoraal ah oo soo dhigay oo uu muuqday inuu war report ay diyaariyeen ama warbixin ay diyaariyeen soo diray ayuu wuxuu yiri sida ay dalka Shiinuhu isticmaalayaan oo kale ayaa waxay u muuqataa in dawladda dalkaasi ay isticmaalayso ayuu yiri dibaatooyin aad xoogan oo hajajub waxayna ku qancayn in la jajubo dadka laga tirada badan yahay waxa uu madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sameynaya talaabooyin ah in uu ku xadgudbayo xeerka tarxiilista iyo codsashadiisa ayuu sheegay hase yeeshee safiirka dalka
turkiga u fadhiya magaalada Washington ayaa si adag arintaasi uga jawaabay. Sardar Klitsch ayaa war qoraal oo soo diray, waxa uu ku hoos qoray isla markaana uu toos ugu taageeray sanadka gudoomiyaha ninka uu ah aqalka gudiga arrimaha dibadda ee Jim Risch. Wuxuu yiri mudane xildhibaan gabi ahaan ayuu yiri aqriyada guud waxa ay ku salaysan tahay ama ay ku aroortay ayuu yiri xaqiiq iyo wuxuu yiri kasma dhaba. Sidaa daraaddeed wuxuu yiri waxa ceeb ah oo aadi aadi aad khalad u ah ayuu yiri adigoo ah gudi aad muhiim u ah gudoomiyahoodii in aad isticmaasho wax aan sal iyo raatoona lahayn. dhaleecayn dambiyeyn ah oo wuxuu yiri aad iyo aad u dambiyeynayso dal saaxiib la dalka ayuu yiri adigoon xitaa aan waxba naga weydiin xaqi ahaanta iyo jirsaanka warkan ayuu u sheegay senatorka gobolka Idaho laga soo doorto ee ah gudoomiyaha gudiga aqalka arrimaha dibadda u qaabilsan senatka. Dhinka kale ee dimuqraadiga ee gobolka Massachusetts laga soo doortay Edward Markey ayaa isaguna warbixinta maalintii Khamiista ahayd daabacay, wuxuuna sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga uu ku eedeynayo isaguna sidaasi leeg. Sidoo kalena jawaab culus ayaa dowladda dalkaasi Turkiga ka bixisay iyadoo ku tilmaantay in dhaleecaymaha noocaas oo kale ah iyo in dadka markaasi uguruska waxa loo qabanayo la weydiiyo dalkooda ka hor intaan lagu eedeyn. Dalka Mareykanka ayaa wuxuu noqday dalka aad isugu taagay in uu ka hortago tallaabooyinka ay Shiinuhu ku sameynayaan dadka uguruska ah, waana markii ugu horeysay ee Mareykanku dalka baxsan Shiinaha uu ku eedeeyo in ay u laba dubleynayaan dadka uguruska dalka Shiinaha. Waxaana eedeynta iyo warbixinta ku qoran in booliiska dalka la yiraahdo Turkigu ay su'aalo weydiinayaan qaar ka mid ah bulshada uguru oo ay weydiinayaan sida ay dalka ku yimaadeen iyo waxyaalaha ay ka qabtaan, taasoo Mareykanku sheegaya marbixintu ay sheegayso in Shiinuhu uu sidaa ka codsaday oo Turkidu Shiinaha qancanaya. Liibiyana dowladda la aqoonsan yahay weli waxay sii wadaa habashada ay habana soo magaalooyin cusub iyadoo burinaysa ama bursanaysa ciidanka wadaadka la yiraahdo Khalifa Haftar ee maarshaalka la baxay, kaasoo ay u baacinayaan dhinaca bariga. Inta badanna waxay u muuqataa deerta in wadada weyn ee waadiga ah ee isku xidha magaalooyinka Tarhuna iyo magaalada Tripoli ay banaysteen, iyadoo ay ka faraxsheen deegaanadii ugu dambeeyay ayaa haatan ay isku diyaarinayaan baa la yidhi gulfkoodii ugu dambeeyay ay kooxda ku baxsanayaan. Kooxda LNA ayaa qiratay in ay dhumiyeen inta badan dhulkii agagaarka ku ahaa ama ku weegaarsanaa magaalada caasimada, laakiin waxay sheegeen in dagaal weyn oo ka dhacay wadada Tarhuna ay ku soo rideen diyaarado dagaal oo Turkigu leeyahay oo ah kuwa loo yaqaan drones. Afyaan waxa hadlay kooxda LNA Axmed Mismari ayaa waxa uu sheegay in ay howlgelinayaan diyaaradihii ugu badnaa ee hawada ka duqeeya waxay ku sifeeyeen canaasiir isbahaysi oo duulaan culus ku haya fariisimadooda. Hase yeeshee dagaalka dalkaas ayaa la sheegay inaysan fari ka qodnayn. Mareykanka, Ruushka iyo dalal kale ayaa riixaya in la joojiyo xabadda, iyagoo ku tilmaamaya in xabadda halkaas ka soconaysa ay tahay mid aad u daran. Mismari wuxuu sidoo kale sheegay in arrimaha rabadaanta iyo ciidda daraadood ay xabadda u hakiyeen hadayna LNA, laakiin LNA wuxuu wacad ku maray inay soo rogaan ciidda doonaysa markaana ay talaabo aad u adag ay ka qaadi doonaan. Wuxuu ku sifeeyay isbahaysiga Turkiga. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in dowladda dalkaasi ay doonayso in inta aan la soo riixin xabad joojin inay qabsato inta ugu badan ee dhul, isla markaana ay magaalada caasimada ka fogeyso dhammaan duqeymaha ay u geysan karaan kooxda. Magaalada Tarhuna ayaa la sheegay in qaxxogal uu ka socdo. Dowladda dalkaasina isku diyaarinayso inay gasho kursi horeysay ayaa ciidamada dalka Turkiga oo taageeraya Jeene ay burburiyeen gebi ahaanba difaac wixii ka hadhay difaaci cirka ee dalka Russia u yaalay deegaanka saldhigga caalamiga istraatiijiga ah ee la yiraahdo markaasi alwaatiya, kaasoo ay goor horeba sabada dhigatay ciidanka dalkaasi Turkiga. Intaan ku joojiyo dabaasha qiimaha leh amaanal.